ururka saxafiyiinta somalilan ee soolja waxaa la aasaasay sannadkii 2003 ujeeddada ugu weyn ee ururkan loo taagay dhismihiisa ayaa waxaa ugu muhiimsan laba qodob kuwaasi oo kala ah tababaridda iyo kordhinta aqoonta iyo xirfadda saxafiyiinta somalilan iyo qodobka labaad oo ah in ururku uu difaaco dhammaanba suxufiyiinta kala duwan ee dalka jamhuuriyadda somalilan ururka saxafiyiinta somalilan ee soolja oo kala mida dhibaatooyinka iyo turunturooyinka had iyo jeer ay la kulmaan ururada ay dadka xirfadlayaasha ahi leeyihiin waxaa ururku uu ka gudbay ama uu ka nabadgalay in uu qaadho ama uu saqiiro waxaana uu qabtay 5 shirweyne waxaa lagu doortay 4 hoggaan iyada oo hoggaanka haatan haya xilku uu yahay hoggaankii afraad ee si xidhiidha ku yimaada ururka saxafiyiinta somalilan ee soolja waxa uu bartilmaameed ka dhigtay tababaridda iyo raadinta si kasta oo ay suuragal ku tahay in la kobciyo aqoonta iyo xirfadda saxafiyiinta somalilan waxaa ururka 3 sannadood ee ugu dambeeyey uu tababaray ama ka faa'iidaystay tababarro ilaa iyo 85 oo uu ururku qabtay waxaa ururka saxafiyiinta somalilan ee soolja uu qabtay ilaa iyo 85 kulan 3 sannadood ee ugu dambeeyey 38 kulan ama kulan aqooneed waxay khuseeyeen tayaynta saxafiga iyadoo lagu barayey saxafiyiintaasi qodobo ay ka mid yihiin aasaaska suxufinimo xorriyadda iyo muhiimadda ay leedahay anshaxa saxaafadda iyo kuwa kale sidoo kale maadaama dalkan somalilan uu yahay waddan dimuquraadiya waxaa ururka saxafiyiinta somalilan uu ka tababaray saxafiyiinta dalka sida loo soo tebiyo ama looga warramo ee warbixinna looga diyaariyo doorashooyinka ilaalinta ama korjoogtaynta arrimaha doorashooyinka gudbinta xorriyati qowlka oo ah arrin dastuuriya in la abuuro ama la curiyo korna loo qaado xirfadda qorista ee la xidhiidha dhinaca saxaafadda iyadoo sidoo kale lagu tababaray saxafiyiinta somalilan qaar ka mid a sida loo lafaguro ama warbixin dhammaystiran looga sameeyo arrimaha la xidhiidha miisaaniyad sannadeedka iyo arrimaha dhaqaale sidoo kale tababarradan waxaa ka mid ahaa kuwa la xidhiidhay sida looga warramo iyo xasaasiyadda ay leedahay goobaha isku dhacu uu ka jiro 32 kulan oo ka mid ahaa 85kaasi kulan wax ka beddelka xeerka 15 kulan iyaguna waxay ahaayeen kuwa la xidhiidha dhaqangelinta xeerka iminka jira ee saxaafadda kuwaasi oo lagu beegsanayay hay-adaha sharciga ciidamada booliska garsoorka iyo xeer ilaalinta waxaana ujeeddadu ay ahayd in la lafaguro islamarkaana ay fikir ka qaataan daneeyayaasha kala duwan ee xeerkan xidhiidhla leh iyo arrimaha saxaafadda in wax laga ogaado la hubiyo islamarkaana caddayn loo sameeyo saxafiyiintu waa qodob muhiima waxaana ururka saxafiyiinta somalilan ee soolja uu sameeyey inuu diiwaangeliyo saxafiyiinta somalilan iyadoo lagu guulaystay diiwaangelinta 547 saxafi qodobka labaad sida aynu hore u tilmaannay ee ururku u taagan yahay ayaa ah in uu difaaco saxafiyiinta somalilan waxaana 4 sannadood ee ugu dambeeyey dhacay 135 kays ama xaaladood kuwaasi oo uu ururku difaacay saxafiyiinta kana howlgalay qaar badan oo ka midana lagu dhameeyey ka hor maxkamad tirada guud ee saxafiyiinta tababarka helay 3 sannadood ee ugu dambeeyey islamarkaana ka faa'iidaystay ayaa waxay dhan yihiin 2018 saxafi kuwaasi oo ka howlgala gobollada kala duwan ee somalilan waxaana 1513 saxafi oo ka midii ay ahaayeen rag halka dumarkuna ay ahaayeen 505 saxafi iyadoo mar kasta ururka soolja uu diiradda saarayey in lala dagaalamo aqoon darro iyo in ay kor u qaadaan xirfadda saxafiyiinta somalilan waxa ay ku guulaysteen markii ugu horraysay in jaamacadda hargeysa laga hirgeliyo kulliyad saxaafadda gaar u ah oo lagu barto cilmi ahaan waxaana tirada guud ee isdiiwaangelisay ama ka faa'iidaysatay ay dhan tahay 150 saxafi waxaana waxbarashadan xirfadda saxaafadda ee heer jaamacadeed ee diblooma iyo digriga ee jaamacadda hargeysa ay muhiim u tahay in kor loo qaado cilmi ahaan aqoonta saxaafadda ee dalka ururka saxafiyiinta somalilan soolja waxa uu qabtay tartanno iyo abaalmarinno kuwaasi oo ujeeddada laga lahaa ay tahay in la dhiirigeliyo habka ay saxafiyiinta somalilan u diyaariyaan
barnaamijyada qormooyinka iyo maqaalada iyo warbixinaha kala duwan ee qoraallada ah kuwa muuqaalada iyo kuwa maqalkaa sawirrada iyo wixii la mida iyo in sidoo kale lagu qalabeeyo oo laga taageero lagana daboolo baahida saxafiyiinta ka haysata dhinaca qalabka iyada oo tartan kasta lagu abaalmarinayay 9 saxafi oo la siinayey qalab casri ah oo ay ka mid yihiin kombiyuutarro kamarado labtobyo iyo qalab kale tartannada kale ee bisha barakaysan ee rabadaan ay soolja samaysay ayaa waxa ay macnahoodu ahaayeen saxafiyiinta magaalada hargeysa ka howlgala loo qabanqaabiyo kulamo muhiima kuwaasi oo lagu casuumayey culimmada ugu magaca weyn waddanka si ay markaasi wacdi iyo waano u siiyaan in dadka maalkooda iyo naftoodaba qalin ama sawir lagu waxyeeleeyo waxaana farriinta ugu weyn ee kulankan culimmada iyo saxafiyiinta ku dhex marayey rabadaan kasta magaalada hargeysa ay ahayd in culimmadu ay u gudbiyaan saxafiyiinta halista ay ku mudan karaan xirfaddooda haddii markaasi aanay mar walba ka duulin xaqiiqda la xidhiidha sugnaanshaha sharafeed maal iyo nafeed ee qof kasta uu xaq u leeyahay taas oo ilaahay uu xaqu siiyey waxaa sidoo kale tartamadaasi bisha barakaysan ee rabadaan lagu mudanayey ama la siinayey qalab abaalmarinno ah oo ay helayeen dhallinyaradaasi jiritaanka iyo ku dhaqanka xeerarka iyo shuruucda ururka ee hadba marka ka dambeeya qaangaadhayey waxa uu sababu noqday in ay haayadaha qaarkood isha ku hayaan habka maamul iyo shaqada ururka uu gudanayo taas oo markii dambe keentay in haayado fara badan ay ku kalsoonaadaan nidaamka ururka uu ku shaqeeyo iyo xeerarkiisa taasoo keentay in wada shaqayn fiican ay la yeeshaan hay-ada caalamiya taasina waxay sii dhiiri gelisay in marar kala duwan hoggaanadii ururka ee kala dambeeyey ay shirar caalamiga kaga qayb galaan debadaha iyagoo magaca somalilan halkaasi geynayey ugana faa'iidaynayey aqoon iyo magac wixii suuragala bahda saxaafadda somalilan gaar ahaanna ururka soolja ururku waxa uu ku guulaystay qalabaynta xarunta dhexe ee ururku ku leeyahay magaalada hargeysa iyo sidoo kale inuu helo gaadiid kala duwan oo shaqooyinka ururka lagu qabto goob kasta oo shaqo ay ka socotaa waxaa yimaada kala aragti duwanaan isdhaliilid iyo weliba in farta laysku fiiqo haddiise ujeeddadu ay tahay in la dumiyo hay-addaasi waxaa laga yaabaa in si fudud loogu guulaysto kala duwanaanshaha dhinaca fikirka ee marar fara badan ka soo baxay hoggaanadii kala dambeeyey ee ururka iyo saxafiyiinta qaarkood waxa ujeeddadiisu ay ahayd in ururku halka uu joogo meel ka wanaagsan gaadho waxaana sidoo kale hoggaanadii ururku ay fahansanaayeen in mas-uuliyadda ay hayaan ay tahay mid lagu dhaliili karo islamarkaana ay sii qaadan karaan karaar iyo inay ka sii dadaalaan halka ay joogaan xeerka saxaafadda waa muhiim kaasi oo ururku uu ku dadaalay in sidii loo qabyotiri lahaa laga wada shaqeeyo dhibaatada ugu badan ee ciidamada booliska ama xukuumadda guud ahaan iyo saxafiyiinta qaar ka mida dhex taalla ayaa xidhiidh la leh macluumaadka la xidhiidha xeerka saxaafadda iyo ka jawaabidda uu xeerka laftiisu ka jawaabayo shaqada labada dhinac halkaay ku kala eeg tahay iyo dhibaatooyinka marka ay xadgudubyo yimaadaan lagu kala baxayo ugu dambaynna waxaa miiska saaran oo dhammaystir ku dhow qabyatirka wax ka beddelkii iyo kaabistii lagu samaynayey xeerka saxaafadda somalilan oo sidii hore ka baaxad weyn lana filayo in la daboolay baahiyihii sharci ee laga dareemayey in uu qabyo ka yahay